kolay su'aalahay barta way badnaayeen markii hore, laakiin qodobada aa guddoomiyuhu ka hadlay aad bay wax badan u taabteen. Su'aashayda koowaad waa saddex su'aalood oo ugu badan su'aalahayga. Saddex laba waxay aad ula xidhiidhaan xeerka, intii kale jawaabahooda waa muda helay. Midna arrinta shaqaalahay si guud ula xidhiidhaa dal ahaan masalada koowaad. Sanadka hore 1517 forecastingka ay hay-adda shaqaalaha samaysay waa qodob waa war aynu helay oo saxa oo meelihii aynu uga baahnayn aynu uga wada baahnayna 2045-ka halkaa waxaa soo galay in ay equilibrium la gaadhayo meel sanduuqii iyo wixii ku jiray iyo ay kala badanayaan waxa la bixinayo. Ma soo jeedin ba halkaa ku jirta aad soo jeedinaysaan oo aad leedihiin. Haddii 5% miisaaniyadda qaranka si walba ahaatee lagaga kabayay ha la kordhiyo oo 10% ha laga dhigo, ma forecasting hataa waynu u baahannahay. Qodobka kale mise shaqaalaha 5%-kooda lagu darayo qodobka ah mushaharka shaqaaluhu inuu yar yahay waa run, golahu waa isweydiiyaa, dalkuna waa isweydiiyaa, laakiin taa macnaheedu waxa weynaynu u baahannahay in dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka la kordhiyo. Innaga oo taa u baahan oo shaqaalihii howlgab iyo shaqaale caadiyaba mushaharka in la kordhiyo aynu u baahannahay, haddana in hay-ad kale la dhiso oo hay-addii shaqaalaha oo sax u haysa rekoorkii waajibaadkiina saaran yahay hawsha fulinteedii rekoorkii wax alla wixiiba wada haysa, iyadoo jirta in hay-ad kale la dhiso hal qodob aan ogolahay in agaasime isla hay-adda shaqaalaha ka tirsan oo waaxda howlgabka ah la magacaabo hay-adda shaqaalahana ka tirsanaado shaqadiina wada qabtaan, laakiin nin hay-ad ka duwan la dhisaa qaranka maxay u soo kordhinaysaa? Innagoo uga baahan inaynu mushaharkii shaqaalaha wax ka qabanno u kordhino, macnaha waxaan uga jeedaa overlapping xafiis isagoo jirin xafiis kale haddana la sameeyo oo isla shaqadii xafiiskan un qabanaya ama iyagiiba marka u doonanaya. Taa dhinac waxaan ku xoojinayaa hay-adda shaqaalaha, haddana waxaa isleeyahay haddii hay-ad kale la sameeyo macno kale u taala. Qodobka kale ee weydiinteedu waxay tahay eko badan baa jira guddoomiye xagga hadalka, laakiin si walba haatee guddoomiyaha shaqaalaha waxaan weydiinayaa inama shaqaalaha baa jiray oo wasaaradda qorsheynta wasiirkii hore ee Idriis uu qoray oo 2012-ka qaar waa la shaqo geliyey qaarna waa la bedelay xuquuq ahaan. Hay-adda shaqaaluhu definitely de waxay waajib ka tahay xuquuqda shaqaalaha ilaaliso. Halkaa maxaa xeer ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo oday ahaanba waraaqahoodiina waan hayaa, ma jeclin halka ku soo wada bandhiga, laakiin gooni baan idinku keenay. Impact waxay ku fiican tahay in gooni u keeno, waan anayaa way, laakiin waxay ku fiican tahay in gooni idinku keeno amaan soo diraba, amaan maamulka u soo diro. Sideebay sax u tahay in shaqaalihii qaarna la qaato oo qaar la shaqaaleeyo qaarna la bedelo hay-adda shaqaaluhu samaxay xuquuqda noocaas? Qodobkaasina waa qodobka wabillahi tawfiiq. Xildhib aan aad ba umahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaya runtii. Waana daawaday doodaadii xeerka markii aad ka doodayseen. Waa run xeerka qayb ka mid a sheegaya in dib u qiimeyn lagu sameeyo mar kasta sanduuqa. Dib u qiimeyntaasi waxa weeyaan in sanad kasta la ogaado waayo dhaqaalaha waddanku isbedeli karaa, mushaharaadku isbedeli karaan, markaa sanduuqa in dib mar kasta loo qiimeeyaa muhiimadeeday leedahay. Dib u qiimeyntaasi meelo fara badan bay markaa gelaysaa, in percentageka dib loo eego contributionka dowladda waxa laga yaabaa haddii waddanku barwaaqoobo dowladdu waa inay 22 gaadhaa laga yaabaa contributionkeeda. Marka taas horta waa dib u qiimeyn oo ha jawaabtu weeyaan. Laakiin dadkan su-aasha ah maxaa hay-ad shaqaalaha jirta oo runtii maxaa hay-ad kale looga garab samaynaya, jawaabteedu way fududdahay. Waxa weeyaan qofkani markuu howlgab noqdo wuxuu ka baxay xayndaabkii shaqaalaha qaranka, sidoo kale wuxuu ka baxay xeerkii aan ku maamulaynay ee shaqaalaha qaranka, sidoo kale wuxuu ka baxay administrationkii maamulka iyagu ka baxay, sidoo kale wuxuu ka baxay nidaamkii maamul ee maaliyadeed ee lagu maamulayna uu ka baxay. Marka waxay u baahnaanaysaa institution gaara oo dadka howlgabka qaranka maamula, waayo anagu shaqaalaha qaranka ayuu xeerku nagu waajibiyey inaan ka shaqeyno. Qofkani marka uu da'da howlgabka 56 uu dhaafo
شغالة قرن ما شغالنا لو ما أبغى صنع مركا هيد دني وحين أبغى نسامركا هيد ما مشدد كاس وحين أبغى نسامركا هيد دقالة هاني في اسمك ما مش وهي هيد شغالون في اسمك ما معمولش وحين أبغى نس هيد رنتي ما مشا تشانغوين تيجي أدرس كميزانية ديد اسبدك كل عيا دتك هول جبكة وحين أبغى نسادد ما مشدد كنا فضة لكن مركز تحرير كده حين واحد وين هيد شغالو قفكم مركو ونقضها والقب وحيو قد بنيسا هايدن ورنتي ده وهايدا يسكب أيوة وده شقينة وأنا صابتا حق هرنا أكو شرحي إني مهم تهاي هايد شغالو إني مبركة هتبور كسرة إما معمولة يا هايدن مركا قفكي مره دانو شغال الدولة ده حين وما عندي تكيجي يسكوب كيجي كبحسيه وحيو بهنان سه هايد نجمد حبنان ورنتي مركا ما مشا والنظام مسا oo qaabaysa dhaqaalaha iyo maamulka iyo nidaamka marka ugu soconayo ama jihad u qaadayo ee sanduuqas arinta kale su'aasha kale waa mid maamul waxay u baahnaanaysaa inaan isla akhriyo dukumeentka taasi waxa si marka waxa kugu casuumiya xafiiskayga waan kaaga mahadnaqayaa runtii arintaas waa maasanta.